kulankan ay isugu yimaadeen Salaadiin, Nabadoono iyo duubabka dhaqanka ayaa mid lagu taageerayay dadaalada dowladda Soomaaliya iyo in si wada jira looga soo horjeesto wax walba dhibaato u keenaya jiritaanka dowladnimada, iyadoo la isku raacay in magaalada Muqdisho ay tahay mid nabada oo martigelin karto shirarka caalamiga. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeeddada kulanka. Waxaan markaa barotaysta ka qabnaa oon diidannahay in shaki la geliyo nabadgelyada xamar ama Muqdisho. Xamar waa nabad, waa lagu shiri karaa, horaa loogu shiray, dowladaa lagu dhisay, ammaan la isku halayn karo oo lagu shiri karo a ka jira xamar. Taas qodob waa. Qodobka kaleeto wuxuu ahaa inaan u baahannahay gacan saddexaad, taasina nawa qabato, waxayna ku tahay dhabar wareen madax bannaanida iyo dowladnimada qarannimada dhabar wareen ku tahay, ayadana sax ma aha. Waa kasoo horjeedna haddaan odayaasha dhaqan. Qaar ka mid ah Salaadiinta iyo nabadoonada ka qaybgalayay kulankan ayaa si isku mid ah isugu raacay in muhiim ay tahay ka shaqeynta dowladnimada iyo jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ayaa kaalintaa iyadaa buuxin karta ayaan leeahay anugu. Shisheeye maanta waxaan uga baahannahay aniga ima muuqato. Ninka u baahanina maanta waa nin Soomaali doonaya dhabar jabkeeda. Walaalaheena waxaan leenahay dalka nabada ka jirta shir iska dhaafay wixiinu doonaa lagu qabtaa. Waxyaaba ka waaweynaa lagu qabtaa dalka. Gacmo shisheeye hana soo dhex galaan. Waxaan ka soo gudurnay iyadana 2012-kii ilaahay waxaan ka baryaynay inuu dib noogu celinin. Cid kastoo ku amidana waxaan leenahay walaalayaalow, haydan deeqdood Soomaaliya isu talisa, Soomaaliya isu aaminta, Soomaaliya amnigeeda sugata, taasaa ku bogaadeen haddaan odayasha dhaqanka Soomaaliyeedna. Magaalada Muqdisho waxaan u ictiraafsanahay caasimadii Soomaaliya inay tahay, waxaan u ictiraafsanahay hooyadii Soomaaliya magaalooyinkooda inay tahay, waxaan u ictiraafsanahay meesha keliya oo Soomaaliya ay ku midaysan tahay, oy Soomaali ka dhiman weyday, oy midnimadii Soomaaliya ka nooshaa inay tahay. Ciddii tiray Muqdisho nabad ma aha, haddee dhowr shir oo caalami ah aa Muqdisho ka dhacday waad og tihiin, wax dhibana kama dhicin. Nimanka Muqdisho nabad ma leh haddana. Shan shir oo wada tashi ah oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ah aa Muqdisho ka dhacay. Muxuddiin Xasan Afrax oo ka mid ah nabadoonada ka qaybgalayay kulankan ayaa akhriyay war murteedka ka soo baxay inta uu socday kulanka. Nabad xumo looga shiri waa inaan ka jiran waxba u nabad yahay oo lagu shiri karo, taas waa qaadanay. Waxaa kaloo la soo saaray meesha inaan loo baahnayn gacmo shisheeye. Horta marka hore in ayaga loo jeediyo baaq nabadeed oo ah inay heshiiyaan oy walaaloobaan oo ayan mugdi gelin midnimada iyo maaragtay dowladnimada Soomaaliya oy ka heshiiyaan arrintaas. Haddii ay dhici weyso dadka ayaga sameeyaa jooga mudulani ka dhisaa ka weyna liraa. Cabdullaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.